سفرك رئيس وزاري محمد حسين روبلا يا مانيا كدي مركي وزير الدا الماها دي بدا دالك كينيا اي بوغشا كتكتي مقال هذا مغدشا ايضا لكل انتي مسؤولين سرسري وكم داير زوزارها زوزاري محمد حسين روبلا يا اقبالي عزومات كي قلت مد مدحوينها دالك كينيا وهورو كينياتا حلي الشلي اي كوكل من مقال هذا مباسا كدب كلن كي ولي اشتي مدحوينها دلك كينيا وهورو كينياتا يا وحوي من مقالة نيروبي وحنا كسر دوي جاليد الصومالية دا سودوين تكدب يا وحربين تلا على وزير كأريمه دبده محمد عبد الساق محمود وانا كجور بحي وحيابه وادني هاي سفر كرئيس الوزراء محمد حسين روبلي رئيس وزارها يوفد جوه جامنا يا حمر كسر راعي وان كجري انا جوه وزير كأريمه دبده وزير كجاشان لقى وزير كقرشين تا وزير كحجين كي ورفع فنتا إيوه هل كانوا أن أقول نمهني وزير كتعلنتا المان هذا الكومنجرو إيوه هل كانوا ونقصوا دوي سفيرك وأن هل كان أقول نمت أنت ناس إيوه حقيا جوكت ده وزير دارمه هتبدا وحن نصور دوي وزير دارمه هتبدا وحن لوس مي قد الشرف كدبنا كلن رسمية أو كده حي النجا إيه كينيا يعني الرحمرة كلن كادين عوض وح هجامين هاي أو هرمود وها ملحوين أهور كينيات دين عيننا وح هرمود وها أو كلن كاس فدي رئيس الوزراء هي إنتاس عن إدين شيء أو وزير ذا وفدي كم ذا أرمها لوجا ولا حلي oo in badan aad ka dharagsan tihiin lagu sheegay miidiyaha waxa kamid ahaa sida ugu fiican ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib iskula jaan qaadi karaan inay soo wada ceshtaan xiriirkoodii darasnimo walaalnimo oo ku dhisan isu socodka dadweynaha ganacsi security amni iyo wixii la halmaalay kulankaas si fiican ayuu noogu dhacay kulankaas loogama hadlin in arrimaha badda la isla soo qaado iyo waxa adwalwalka qabtaan intii dhama intaas anaga idin sheegayna safiirku waa jooga maxaan ku raahdaa intaas uu kulankaas ku ekaa kulanka waxa kale looga hadlay in dib loo soo celiyo waxa la yiraahdo Joint Cooperation Commission ama JCC oo ah guddi heer farsamo ah guddigaas heerka farsamo wuxuu ka shaqeyn doonaa arrimaha qotada dheer oo maaragta technical ah oo ka soo baarandegi doona sida xiriirka adkeyntiisa ee runtii hoos loogu geli lahaa waxa wali aanu ka wada xajoonayna sidii kulankaas kan ugu horeeyay meeshu ka dhici lahaa oo inta badan hadda aanu niyad ahaan iskaga raacsanahay inuu Soomaaliya ka dhaco maadaama labadii hore ay ka dhaceen Kenya waxaan dhinaceena ka shaqeynayna guddiga heer farsamo yaa nooga qayb gali doona dhinaca Soomaaliya wasaaradda ay ku aadan tahay waxa kale oo isla soo hadal qaadnay guddiga inta uusan howlgalin haddii ay jiraan arrimo degdeg ah oo soo baxa oo u baahan in laga wada shaqeeyo in wasaaradba wasaaradda dhigeeda ah ee hawshaas isla qabtaan anaga waxyaalaha noogu horeeyo muhiimka noo ah waxa weeye arrimaha la xiriira wasaaradda gaashaan dhiga difaaca iyo amniga wasiirku waa nala socdaa إن شاء الله هدي نصور تجش مانتا وولي أنا ولي شقينا إنه يبربة هولا هاس كلما جون جونة أرمها كسابسن إن قالنا ويو بدن تاي أرم إن سومالي يوكين حرير جناسية شان والله جهل لكن لو ما جلين أرم خاصة أو كح مدمدة لكن طبعا مركا حرير كسي صعده gudiyada howlgalaan la isu yimaado si tartiib tartiib ah Soomaaliya oo danteeda fiirsanaysa iyo Kenya oo danteeda fiirsanaysa
ama Soomaaliha dhinacan ka soo jeedaan ama maaragtay Kenyaati ahaadaan waa la isaga iman doonaa waana la gali doonaa laakiin arrimaha ugu waaweyn oo culculus ayaa ka horreeya marka hore in laga wada hadlo dal aan cilaaqaadkii kala goosanay oo aysan jirin saaxiibtinimo adag waa in marka hore saaxiibtinimada la soo celiyaa waa in kalsoonida la soo celiyaa markaas kadib ayaa waxaa loo geli karaa waxyaalaha hoose oo xabad xabada wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in shirkani aan loogu hadlin wax ku aadan arrimaha badda oo ay dacwadeedu taalo maxkamadda caalamiga ICJ taasi oo walwal badan ku abuurtay muwaadiniinta Soomaaliyeed Cabdi Samad Khaled Kalsan TV Nairobi